asalkaba jacaylku intuu ugubka igu yahay intuu ugubka igu yahay ee nuurka iga degin oo ogada ku sii fidin aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo anna aan anna aan ku eegte anna aan anna aan ku eegte intana musnaaye ama kaagsanaabu ama kaagsanaabu waqtiguna ordaayo waayuhu i oofsheen aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo anna aan anna aan ku eegte anna aan anna aan ku eegte neexow barwaaqiyo naqiyaado nimciya rays innaga oo ku wada nool nimciya rays innaga oo ku wada nool unoqona khayrku kuwa ugu nasiib badan nasiib wacan reerkii lagu naste lagu nagaade reerkii lagu naste lagu nagaade wada jiree nabadgala wada jiree nabadgala allahayo innaga yeel allahayo innaga yeel nasli qabowiyo cirnaa wiilan nimciya rays innaga oo ku wada nool nimciya rays innaga oo ku wada nool unoqona khayrkood kuwa ugu nasiib badan nasiib wacan yo habeen musanaabayo mudanihii dalaaga iga maanaaxe mar hadiyan heli waayey manaftayda baan midigeliya ma adduunka baan ka maqnaada manay male ag jooguye muxubiyaanu jacaylku imalmalay markii aan kor tagay murtidaan ku wiri wax la yaab leh iyo hukmayaan kala kulmi wax la yaab leh iyo hukmayaan kala kulmi mar hadiyan heli waaye manaftayda baan midigeliya ma adduunka baan ka maqnaada macnay male ag joogtiyo nafku jecel adduunyada yaa ugu caan waxa nololo nabad lala wadaago nimco lagu lawaariye mal nugliye kalgaxalba naariyo ka taranolol tuunudayga ka galoon barwiye halise eeta nabdida galay oo soo noq noqoshada aygamoodina casnimo anna hatiyan ku naawilay naafka waa la dhowraa nasiibku haygu ka simo neecawda ayso wankana nawda ku haya igu heshay nuugaloon kaligay ku nooleye adna kayma roobliyo dulmaruura joogta naxdin lii ku huruta nafsi dhowrima mu ogtahayn badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaye mu ogtahayn dhahayo urkuba zarata inay ku ilmiyaan kalgacaylawyaan idibkula midaani isidan sidan sidan aabahadilay wadahayga rogonini umalka igata igata umalka igata iyo qalbiga hadiyaadan ku ol ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen uurkiyo qalbiga hadiyaadan ku ol ubaxiyo
qurxiyo jacayl kulamaan sugeen eelkaag wadnaha ku abuurtay baan ebadida go'ayn nafku waa minta sida eera dhawantay weydayolal aragiisa kaan kul doogsado aragiisa kaan kul doogsado amaniya ducaba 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 waad astaahishaa inan ku tirsheehe ayatiin kuwa inan ku tirsheehe ayatiin kuwa.